magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay xuska maalinta shahaadada ee SNM ee ku beegan 17ka Oktoobar. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday ururka mujaahidiinta Sooyaal ee SNM, wasiiro agaasimeyaal, xubno ka mid ah mujaahidiinta ururka SNM ee dalka soo xoreeyay, marti sharaf, arday ka socotay dugsiga Quulaa Aadan ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale haweenweynaha ururka NOW. Intaa munaasabadani socotay waxaa laga jeeday hadallo kala duwan, ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka mujaahidiinta SNM ee Sooyaal. Waxaan u tilmaamay, waxaan ku bilaabaya horta maalinta shahaadada waa 40 guuro 40 sano maalinta laga joogaa. Maalintani waxay ku koobsatay shahaadadii oo dhan ilaa maalintii laga soo bilaabo. Hadda ku bilaabay lagu dhawaaqay ilaa maalintii aynu Soomaalida ku dhawaaqnay uu dhammaaday. Inta goob lagu dagaalamay, inta goob la guureeyey, inta goob lagu shiray, inta goob lagu weeraray, in allay taasoo dhan ku koobsanaysa taariikhdan maanta aynu halka ku xusayna. Dhinacoodayguna waxa halkaas ka hadlay xubno mujaahidiinta SNM aha, waxaana yidhaahdeen laakiin weli saluug baa ku jira xafladda. Waan saluugaynaa weli haddaanu nahay mujaahidiintii. Xafladdu waxay ahayd inay intan ka sii weynaato, inay dawladdu ka soo qayb gasho, in dadkii dhulkan xoreeyay ee lagu fadhiyey maalinta la xusayo la yimaado oo laga soo qayb galo. May ahayn in yari ka soo qayb gasho iyo arday iskuul iyo dad yar. Dawladdu inay timaaday ahayd oo Muuse yimaaday ahayd oo Maxamed Kaan yimaado oo la wada yimaado ayay ahayd oo laga soo qayb galo. Marka waxay la tusayaan dawladdu inaanay mujaahidiintii waxba ahayn, inaanay SNM-tii waxba ahayn, weliba maanta dawladda waxaa haysata mujaahidiin SNM-a. Yuusuf Maydan iyo Ula iyo Day iyo kulligood inamadan idinkoo idinka iyo walaalee oo wada dhalinyaro ah ayay inoo halgameen. Nina kuma tala gelin ilaa madaxweynuhu, ilaa madaxweynihii hore kuma tala gelin inuu maanta dalka madaxweyne ka noqdo ama Sooyaal ay guddoomiyaal ka noqdaan. Waxay ku tala galeen inay dhintaan. Maanta Ilaahay ilaahnimadiisa waxaanu ka marinay inuu Ilaahay u naxariisto rajaadada dalka sideen iyagu Ilaahay oo ila kulmeen. Hadafkiina way gaareen, anaguna waa dhabeelo wada tegelegeyna. Waxaan codsanaynaa in dowladda la shaqeeyo maalin walba ninba halgabay. Mujaahidka ugu qaalisan ee mujaahidiinta ugu weyn waa Maxamed Xaafi Ibraahim Dhigaan. Waa ninka wax walba oo mujaahidnima noo sameeyey, constitution noo qoray, hubkii naga dhigay naxdaa. Markii la halgamayay anigii baa gaboobay. Marka waxa weeyaan waan gaboobay taariikhda naga qora. Maxaa sida wuxu dhaceen dhaha idinkuna waa inaad sida yadii gulculaysaan ilaa waqtigaasaan difaaca qaran ay wada aragtaan. Sidoo kale mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda Soomaaliland ayaa iyaguna halkaas ka hadlay. Waa shan iyo soddon sano ka hor ama 4 iyo 7 sano ka hor raggii la badnaa oo qarankan qiimo weyn ugu fadhiyey qowmaddeenna ka mid ahaa ayaa waxay noloshoodii ku waayeen inaynu maanta oo kale helno, inaynu maanta oo kale helno, inaynu qaran helno, inaynu maxay ahaydeen nolosha nolol qurux badan oo gobonimo leh oo xorriyad leh inaynu ku noolaano ayay daaran tahay munaasabadani 5 iyo 7 sano ka hor. Sooyaal haddaan la dhisin oo aan miisaaniyadiisa la laabin oo aan dowladda Soomaaliland ka mid ahay lacagta miisaaniyadda Sooyaal aan la kordhin waxba aysan loo sheegi maayo. Ururka Sooyaal may maqlaysaa waa inaynu miisaaniyadiisa iyo dhismihiisa aynu xoojinaa si uu agoontii SNM iyo dadkii SNM u daryeelaa. Ta lagama maarmaanku waa taa. Waxa kaloo lagama maarmaana in aynu dhalinyaradeena taariikhda barno. Waxaan ku codsanayaa guddiga ururka Sooyaal waa ururka waa inaynu aqoontan cusub ee casriga lagu shaqeeyey imika ee mashaariicaha lagu sameeyo aynu galnaa oo ururkaasi noqdaa urur tirsan oo ka mid a ururada caawinaya mujaahidiinta iyo mataqaanaa muxuu ahaa qoysaskii ay duruufaha dagaalka soo gaadheen. Ugu dambeyntii munaasabaddana waxaa soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kulumaysiga Soomaaliland Yurub Abiib, waxaana tilmaantay oo aan waxooda miiska saari doono guryahooda
doono meel ay ku soo hirtaan u samayn doono xukuumaddu sanad bay jirtay laakiin waxaan ballan qaadayaa waafkii xukuumadda ku hadlayaa inaan mujaahidda bacalaacadi doonin haddii la haydaawo Isman Ahmed Isman Star TV Fergeysa.